kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baakhyaarta aawada nagala socotaay meel kasta iyo goob kasta aad ku sugan tihiinba daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenni xiisaha gaarka xambaarsanaay wargeysyadu waxay qoraan barnaamijka aalaba waxaynu ku soo qaadanaa qormooyinkii daabacan shirkada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo caalamka intiisa kale barnaamijka aalaba waxaa soo saare ka ah anigoo ah Mabruuka Cali Cumar hadii aan soo qaadano qormadeena ugu horeysay barnaamijkeena wargeysyadu waxay qoraan toddobaadkan ajiib nin tareen socda ka tuuray nin la saara kadib markii ay iskhilaafeen ajiib qormada aadka u xiisaha badan leh waxa ka faaloonaya wargeyska Himilo ee ka soo baxa magaalada Hargeysa wuxuuna ku bilaabay sida tan Himilo waxa uu leeyahay dadka rakaabka ah ee wada raaca gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa marar badan waxa soo kala dhexgala khilaafkaasi oo inta badan la xaliyo hadaba dalka Masar ayaa waxa ka dhacday arrin aad u la yaab badan kadib markii arday u dhashay dalkaasi uu soo raacay tareen ka shaqeeya gudaha magaalada Qaahira dabadeedna uu ka codsaday mid ka mid ah rakaabkii saarnaa tareenka oo fadhiyay dhinaca daaqada xiga uu soo bedelo ninkii rakaabka ahaa ee daaqada ag fadhiyay ayaa ardaygaasi cutigiisi diiday balse nasiib darro ardaygaasi waxa uu ku kacay arrin aad u foolxun waxa aanu ninkii rakaabka ahaa ka tuuray daaqadii tareenkii ninkii daaqada laga tuuray ayaa meedkiisa waxa uu noqday mid googaay maadaama uu tareenku socday ciidamada nabadgelyada wadooyinka dalkaasi ayaa gacanta ku dhigay isla markiina waxa ay sheegeen in si degdeg ah loo maxkamadeyn doono maadaama uu ku kacay arrin aad u foolxun isla markaana kibir xambaarsan kaasina waa maqaalkii ciwaanka looga dhigay nin tareen socday ka tuuray nin la saarna kadib markii ay iskhilaafeen arintaas oo ka dhacday wadanka Masar waa tahay daawadayaal waxaan filayaa qormada aad ka xisaab badan la inaad ka wada hesheen qormadeena xigta iyo barnaamijkeena wargeysyadu waxay qoraan toddobaadkan haddii aan soo qaadano taleefanka ugu yar dunida oo la soo saarayo la yaab bal qormada aad ka xisaab badan leh waxa ka faaloonaya wargeyska sahan wuxuuna ku daabacay buga mahadhooyinka dunida shirkadda Clubit ayaa soo saartay telefoonka telefoonada ugu yar dunida kaasi oo ilaa iyo hadda ay socoto sameyntiisu telefoonkan oo lagu magacaabo Saka T1 ayaa dhererkiisu waxa uu gaarayaa 74 mm waxaana uu ka yar yahay farta qofka bini'aadamka telefoonkan ayaa waxaa la gashan karaa jeeb kasta oo aad u yar telefoonkan yar waxaa loo qaabeeyay sida telefoonada kale waxaanu leeyahay meelo lagu dirsado fariimaha memoriga ha taleefankan yar ayaa waxa uu awoodaaba lidhi khadarow in uu kaydiyo 300 oo taleefanno ah oo soo garaacay iyo 50 fariimo ah waxaa la kordhin karaa memoriga ama maskaxda ku jirta waxana la gaarsiin karaa ilaa 32 megabyte bateriga taleefankan oo aad u yar ayaa waxa uu awoodaa oo uu awood u leeyahay inuu shaqeeyo 3 maalmood isaga oo aan la dabeynin waxaa la sugayaa in uu taleefankani soo galo suuqyada dunida bisha May ee sanadkan 2018 qiimihiisuna waxa uu noqonayaa balidi $40 oo kaliya waa tii daawadayaal waxaan filayaa qormadaad ku xisaha badan la inaad ka wada hesheen wili waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena wargeysyadu waxay qoraan toddobaadkan hadii aan soo qaadano qormadeena ku xigtay barnaamijkeena wargeysyadu waxay qoraan toddobaadkan haweeney hore loo duwan galiyay inay dhimatay oo haatan qaadaysa tallaabooyin ay ku cadeynayso inay nooshahay cajiib bal qormadaadka xisaha badan leh ila daawada haweeney hore loo duwan galiyay in ay dhimatay oo haatan qaadaysa tallaabooyin waaliya si ay u cadeyso in ay nooshahay oo aanay weli geeriyoonin haddaba buga bandhiga fore ee wargeyska fore oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa cadadkiisii soo baxay maalintii Khamiistii ayaa maqaalkaasi lagu qoray waxaana qormadani ku bilaabay
innagoo ka hadlaynaa qisooyinka la yaab kale ee ka dhacay sanadkii aan soo dhaafnay ee 2017ka ayaa waxaan soo qaadan doonaa qiso yaab leh oo ka dhacday waddanka Spain kadib markii haweeri loo haystay in ay dhimatay ay imika ku doodeyso in ay nooshahay sanadkii 2017kii ayaa qaab aan sax ahayn loo diiwaan geliyay in ay dhimatay haweenidan lagu magacaabo Juana laakiin haatan 13 sano jirkan waxay u dagaalamaysaa sidii ay adduunka iyo dadka dalkeedaba ugu cadeyn lahayd in ay nooshahay iyadoo isku dayay sayne soo afterto arimaha la xiriira marka ay dadku arkaan oo ay ka cararaan maadaama ay ka aaminsan yihiin in ay reer aakhira tahay ama ay tahay haweenay dhimatay oo soo noolaatay sida ay khuraafaad ahaan dadka aan diinta aaminsanayni qabaan wargeyska oo maqaalka sii wada ayaa waxa uu leeyahay haweenaydan oo lagu magacaabo Juana Escudero ayaa waxay ku nooshahay goob u dhow magaalada caanka ah ee Seville ee dalkaasi Spain waxaana sheegtay in ay wali nooshahay inkasta oo maamulka gobolkeedu ay u diwaan galiyeen in ay dhimatay waliba qaab qaldan 7 sano ka hor loo diwaan galiyay balse ay imika dadaal ugu jirto in ay xaqiijiso in ay nooshahay wali bishii May ee sanadkii 2010kii ayay arintani dhacday laakiin haweenayda Escudero ayaa waxay doonaysaa in ay adduunka iyo dalkeedaba u sheegto in ay nooshahay iyada oo qodaysa qabrigii lagu aasay gabadhii lagu diwaan geliyay magaceeda markii ay dhimatay ee dhimashada lagu qoray Escudero ayaa sidoo oo kale isha ku haysa in ay soo cusboonaysiisato liisankeeda kaxaynta gaariga sidoo kalena ay booqato dhakhaatiirta si ay ugu xaqiijiso inay nooshahay hadii baaritaanka DNA-du uu cadeeyo in gabadha dhimatay 7 sano ka hor aanay ahayn Juana Escudero markaas dawladda Spain ayaa gabadhan ka saari doonta liiska dadka dhintay waxaana codsan doonta magdhow lacageed oo ay ku doonayso in maskaxdeeda waxyeelo loo geystay maadaama ay muddo warwar ku nooleyd dadkuna ay ka yaacayeen waatay daawadayaal qormadeena ku xigta hadii aan soo qaadano xeel dheerayaal deegan oo ku jeliyay in cashuur laga qaado qofka hilibka cuna la yaab fal qormadaadku xisaha badan la waxa ka faaloonaya wargeyska geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa buga gogoska ee wargeyska geeskaasi oo maqaalka lagu qoray ayaa waxa uu leeyahay xeel dheerayaasha deegaanka waxay aaminsan yihiin in aanay waxba ku kala duwaneyn dhibaatada caafimaad iyo deegaan ee ka dhalata cabista sigaarka iyo ku talaxtaga cunista hilibka sidaasi awgeed ay muhiim tahay in si isku mid ah loola xisaabtamo labada qodoba waxay xeel dheerayaashu sheegeen in hilib cunista badani ay u baahan tahay xoolo badan oo la dhaqdo taasina ay kor u qaadayso tirada xoolaha dunida ku nool oo dabcan iyaguna dhibaato ku keenaya deegaanka dhibaatada ka dhalan karta xoolaha waxaa kamid ah in ay sii daayaan gaar ahaan lo'du neefo dhibaato ku keeni kara dahaarka neefeed ee dunida ku xeeran waxa kale oo ay xooluhu dhibaato ku keeni karaan deegaanka oo daaqsintoodu ay xaalufinayso iyo biyaha oo imikaba dunida ku sii yaraanaya waxa intaas dheer hilibka oo la ogaaday inuu dhibaatooyin caafimaad ku keeno qofka xeedheerayaashan oo arimaha si isu geeyay ayaa ku talinaya in sida cashuurta dheeraadka ah loo saaro sigaarka oo dhibaato ku ah caafimaadka guud si la mid ahna cashuur dheeraad ah loogu soo rogo dadka hilibka badan cuna si loogu bixiyo kharashka wax lagaga qabanayo arimaha deegaanka khubrada oo sharaxaysa sababta ay u dalbadeen in cashuurta laga qaado qofka cunaya hilibka oo aan laga qaadin iibiyaha ayaa ku doodaya in taasi ka hortagayso in iibiyuhu cashuurta dheeraadka ka jaro una faa'iidadiisa qiimihii uu ku iibinayayna aanu waxba ka bedelin laakiin haddii qof kasta oo hilib cunaya si shakhsi ah cashuurta loo saaro waxa ay qofka ku keenaysaa culays gaar ah oo keeni kara in uu iska daayo ama yareeyo cunista hilibka taasi oo u fiican caafimaadkiisa shakhsiga iyo deegaankiisaba cashuuraha la saaro hilibka waxa ay kor u qaadaysaa qiimaha hilibka oo imika ka hooseeya khudradda iyo cuntooyinka kale sidaas awgeed marka hilibka xoolaha iyo hilibka kale sida kalluunka iyo khudradduba ay la qiimo noqdaan hilibka xoolaha waxa kor u kacaya dadka khudradaha iyo cuntooyinka kale cunaya oo imika qiimo jaban ee hilibka wax badan kale xiso in ka badan 180 dal ayaa cashuur dheeraad ah oo culus saara buuriga iyo sigaarka dunida badankeedu waxa ay cashuur dheeraad ah saartaa gaadiidka gaar ahaan kuwa raaxada oo welibana si gaar ah cashuurta loogu badiyo kuwa haduuga ka hor inta aan looba diidin in ay wadooyinka maraan arintaasi oo lagaga hortagayo qiiqa sunta ay sii daayaan oo
tixa uga hawada kor u qaadaysa waxana iyaduna jira dalal tiradoodu 25 ka badan tahay oo cashuur dheeraada saara sonkorta si loo dhimo isticmaalkeeda maadaama waa caafimaadka u fiicnayn waa tahay daawadayaal qormadaasi waxay guriyo gunaanad u ahayd barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan todobaadkan barnaamijka dhanka kamaradda waxay iga caawiyay Cabdi Wali Samriye sidoo kale barnaamijka waxay dhigareeyay oo farsameeyay farsamayaqaanka barnaamijka Jimcaale Cali Ibrahim sidoo kale barnaamijka waxay gala qayb qaatay Khadar Nuux Yunus iyo Sakariya Ahmed Maxamed waaniga mabruuka caliya tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tagayaa inta todobaadkan todobaadka xiga ku kulmi doono assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh